gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa habeenimadii xalay munaasabad soo dhaweyna waxaa markaa lagu sameeyey xarunta golaha aqalka sare ee dalka halkaasoo hadallo ay ka jeediyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa baarlamaanka dowladda federaalka madaxda ka hadashay munaasabadii xalay ayaa aad markaa ugu dheeraatay xiriirka labada dhinac ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee Soomaaliya sidoo kalena kusimaha gudoomiyaha aqalka sare Abshir Buqaari oo hadalka furitaanka munaasabadda halka ka jeediyay waxa uu sheegay in Jabuuti ay wax badan markaasi ku ergatay Soomaaliya Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti waa laba dal oo wadaaga dhiig iyo dhul iskagana dhow wadamada kale ee Geeska Afrika iyo kuwa caalamkaba mudane gudoomiye waa laba dal oo heel shuruud la'aan ah isku haya oo mar walba isku tusaaleeya wanaaga iyo horumarka iyo nabadda waxaa tusaale inoogu filan taageerada ay Jamhuuriyadda Soomaaliya la garab taagnayd xornimo u dirirkii waddanka Jabuuti ee markaas loo yaqiinay Soomaalida Faransiiska iyadoo ku bixisay taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale mudane gudoomiye si la mid ah sidaas ayay Jabuuti u garab istaagtay Jamhuuriyadda Soomaaliya xilliyadii dagaalka sokeeye iyadoo dadaal xoogan oo aad u badan ku bixisay dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed iyo dib u yoogleelinta dowladnimada Soomaaliya mudane gudoomiye si isu heelintaas u socoto la isayana kaashado dhinac walba waxaa laga maarmaan ah in hay'adaha isu dhigma gaar ahaan golayaasha sharci dejinta yeeshaan wada shaqeyn iyo iskaashi fududeyn kara in hay'ad waliba u gudato xilkeeda si waxtar leh si loo horumariyo dadyooga walaalaha ah ee labada dal si wada jir ahna uga qayb qaataan horumarinta xaaladaha dhaqan-dhaqaale ee dadyooga Geeska Afrika ku nool waxaan ku hanweynahay in imaanshahaaga caasimadda Muqdisho adiga iyo wafdigaaga uu bilow u noqon doono unkumida xiriirkaas aan kor ku soo sheegnay iyo barisamaad u bariyay golayaasha baarlamaanka labada jamhuuriyadood gudoomiyaha golaha shacabka oo isna halka hadalka jeediyay waxa uu markaa sheegay sida daal la'aanta oo ay dowladda Jabuuti Soomaaliya u garab istaagtay xilli aad markaa loogu baara Jawaare waxa uu xusay mirihii markaa ka dhashay shirkii cartay inay maanta harsanayaan caawa waxaa joogtaa aqalkii sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya aqalkan sare aad u jeedo iyo golihii shacabiga aad shalay joogtay dhammaantooda asalkoodii isigoodii iyo guldhigga ay kasoo tarmeen waa cartaa marka shacabkii iyo xooggii iyo dadaalkii iyo dulqaadkii iyo adkaysigii aad geliseen dhismaha dib u soo nooleynta dowladnimada Soomaaliyeed tacabkiina waa barakoobay waa laga faa'iiday caawana waxaad goobjoog u tahay aad markhaatina ka tahay in tacabkii iyo hawshii ay sameeyeen ay qabteen reer Jabuuti oo laga faa'iiday saldhiggii dowladdana ay ku dhisan tahay maanta labada baarlamaan ugu dambeyntiina waxaa lagu soo dhaweeyey hadalka gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Maxamed Cali Xumud oo sheegay xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti inuu yahay mid ku dhisan walaalnimo isagoo Soomaalidan ugu baaqay walaalnimadu inay adkeeyaan imaya womaryaabad xabimali asaa ku tugaxtikii nanulina nohna nimi ninni baadhooy iyaanam aytisiikahay waadhayna lamaag waxaa banu soo kacayba hadalku labada gudoomiye way dhameeyeene inaan nigu adkeeyo inaan joogo dhulkaygii aqalkaygii aan la joogona dadkaygii buu jiray too wacdina abaadho kaddabaadho sugti baadhooy udhi kaddabaadhootani teet mari abaadho lyanoonu asa awaynablehnanimi soomaali daylo awa caalam taxirbeen teeti caalam al tanim teeti awa soomaali habbootan hinna caalam habbootan gabata dhaxaasaa ku soomaali ummata wuxuu yidhi dhulkan waa dhul weyn buu haa uuna yahay iminkana waxaan dareemay
nishagayaa buu leh sidiisi inuu ku noqon doono maxaa yeelay buu yidhi adduunka maanta soomaali meel laga waayo ma jiro hadday dibadda joogaana waddankooda dhigta ku hayaan oo sidaa baan anigu arkay intaan waa nishagayaa buu yidhi